dalada ay ku midaysan gudoomiyasha ururada siyaasiga ah ayaa halkani oo hotel casood ee magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay. Kadib markuu kulankaasi dhamaaday waxay soo saareen war saxaafadeed ka kooban shan qodob. Waxaan warbaahinta horteeda ka akhriyay gudoomiyaha urur siyaasadeed ka mid ah. Waxa kow aanu qaraarka ugu horreeya nu soo saaray aanu ayidaynaa furista ururada siyaasadda oo la gaadhay waqtigii dastuurku cayimay oo waqti aan fogeyn inagu soo food leh. Isla markaana ay gudoomisay oo ay go'aamisay maxkamadda dastuuriga ee qaranka Soomaaliland taasoo ah xukun dhammaystiran oo aan noqosho lahayn. Waxaanu fariin u diraynaa kana digaynaa in guddi diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka lagu sameeyo wax faragelina oo aanu iyadana fariin dirayno wax kasta oo hor joogsan kara dhammaystirka iyo gebagabaynta waajiboodkooda dastuuriga inay gutaan. Waxaanu aaminsanahay guddidaasi in la ansixiyey, golaha wakiiladu ansixiyeen, hawshoodiina ay bilaabeen, imikana ay ku jiraan si ay u dhammaystiri lahaayeen wixii ka dhinaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa ergada nabadda iyo wada hadalka oo wada dhexdhexaadin ama waxa afka qalaad loo yaqaano mediation, taasoo in lagu dhameeyo khilaafkan siyaasadeed lana soo afjaro iyadoo qarankani uu ku caanamaalay wadajir iyo is-afgarad khilaafyo waaweyn oo horena uu ka soo gudbay. Waxaanu xukuumadda iyo xisbiga u sheegaynaa in la ixtiraamo shuruucda dalka, xeerarkiisa iyo dastuurka aynu dhiganay ee ay u codeeyeen aftina loogu codeeyey Jamhuuriyadda Soomaaliland shacbigeedu oo ah 79%, taasoo aanu u dhiganay in dabarka uu yahay dabarka isku haya bulshada Soomaaliland. Maadaama aanu ka mid nahay daneeyayaasha ama waxa afka qalaad loo yaqaano stakeholders dalka, wixii wada hadala ee khuseeya habraaca ama waxa loo yaqaano road map-ka ee ku saabsan ururada, doorashooyinka iyo waxa la yaalo wixii ku saabsan muddada inagu soo food leh ee diiwaangelinta, waxaanu ka codsanaynaa si ixtiraam leh oo qadarin leh in aanu ka mid noqono. Intaa ayaanu ku gebagabaynaynaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaasha ururada oo dhammaan halkan maanta isugu yimi, iyagoo niman aqoonyahana ah oo dadaal badan muujiyey inay 50 qodob soo saaraan, iyagoo doonaya dalkooda iyo shacabkoodu in ay gaaraan himilooyinka iyo higsiga ay doonayaan qarankani inuu ku suntan yahay inuu gaadho. Waa suuban maxaa jacab utaan TV-ga Sahan magaalada Hargeysa. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.